aqalka looga arrimiyo dalka ruushka ee kriminaalka ayaa sheegay inuusan jawaab ka bixinaynin sheegashada kooxda daacishe ah inay ka dambeeyeen weerarkii dadka badan lagu laayay e lagu qaaday howl ku yaala mosco ugu yaraan boqol iyo ya todobi sodon qof ayaa la dilay kadib markii rag hubaysan oo xidan dharka milatariga ay gudaha u galeen hoolka iyagoo toogtay dad daawanayay bandhig faneed ka hor inta aysan gubin gebi ahaanba dhismaha daacish ayaa dhowr jeer tan iyo jimcihii sheegatay inay weerarka fuliyeen waxa inay warbaahinta xidhiir kale le daacish ay baahisay muuqaale ay ka duubeen raggii hubaysnaa oo gudaha goobta ku tooganayay dadweynihii daawanayay bandhifaneedka hase yeeshee madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin ayaa tilmaamay in weerarku xidhiir dhow la leeyahay ukrein isagoo sheegay in afarta eedeysane la xidhay xilli ay ku wajahnaayeen dalka ukrein waxaan ka hadlaynaa oo keliya xog hordhaca waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay afayeenka kriminaalka demetrik basekof basekof ayaa intaasi ku daray in madaxweyne faladimir putin uusan qorshaynaynn inuu booqdo goobta weerarkuu ka dhacay ruushka ayaa amray in afarta qof ee ku eedeysnaa weerarka xabsiga lagu sii hayo argagixisnimo weerarka oo ilaa hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen boqol iyo toddoba iyo soddon qof ayaa la filayaa in dhimashada ay intaasi ka badato iyadoo in ka badan boqol qof ay weli cisbitaalka ku jiraan ragga loo qabtay weerarka ayaa wajahaya xabsi daayin in kastoo saraakiisha ruushku ay dalbanayaan in la qaato hakinta lagu sameeyey dilka toogashada si xukun adag lagu rido howlka weerarka lagu qaaday ayaa waxaa ku sugnaa shan boqoloo qof sida ay ku warantay warbaahinta ruushka oo wa soo xiganaysa afhayeenka mulkiilaha howlka uxu ahaa weerar kii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado ruushka muddo ka badan labaatan sano iyo kii ugu dhimashada badnaa yurub ay sheegato kuoxda daacish ruushka ayaa sheegay inay xidheen koob iyo toban qof oo loola xidhiidhinayo weerarka weli wax xogah lagama hayo toddobada qof kale afarta qof ee ilaa ay hadda la shaaciyey ayaa dhammaantood ah muwaadiniin u dhashay dalka tasakhistaan sida ay sheegtay warbaahinta dalka ruushku